ururka Somaliland Society Europe oo ka dhisan qaarada Europe isla markaasina ah urur ay ku mideysan yihiin dhalinyaro ku nool qaarada Europe ayaa waxa ay shahaado sharaf gudoonsiiyay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo sidoo kale hawlaha guud ee guriyeynta ee Somaliland oo ay shahaado sharaf taasi ugu dooreen in ay yihiin wasiirada ugu wax qabadka badan xukuumadda madaxweyne Biix waxa uu goorayntii halkaas ka hadlay masuul ku hadlayay afka ururka Somaliland Society Europe waxana uu sheegay magacaygu waa Axmed Ibraahim Jaamaxay حبيت ترسان عن سومال لان سوسايتي يوروب انت ذا انجليزكا ما كانت ان يير او بريفيل كاسيو ان اوروكي وحوي ان اورو او بلالان سومال لان كل ذي تبداها و اور ال دوغ ميديسي هي ان و اور انت بدن دحاد واه ان اي كشقيان سيدي اوميدين لهاين مد سومال لان قد يدي دو نغمر دلن لهاين حتى دقاله لو سو كورديو نقطه hatee noqoto inay dawladan kuwatan adduunada garanaysa kamid noqdo gobol kastan uu ka tirsan yahay magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba hadda taa meel kasta oo ka soo helaysa ururkayaga ururkayagu ma aha urur sidan wadamada afrikaanka ama wadamadan aan horumarin uu nin kali iska leeyahay ee hadhuma ku ka tagana baabaa ma urur transparent oo si garanaysa la isku doorto dimuqraadiya kadib markii ururku uu eegay xukuumadan madaxweyne Sabiix Cabdi iyo adeegyada tan maxkamadaha noqoto ama ha noqoto golaha sharci dejinta golaha deegaanka waxaad farxad weyn yahay inaad kamid noqotay wasiirada ay u garteen shahaado sharaf tan annagu jeclaan lahayn wax ka weyn aanu jeclaan lahayn inaan qabano laakiin markii aan taawanay waa wasiiradii uu yaani aan aragna ee ka shaqeeya gacanta kaga shaqeeya practical oo waxa aad aan u xusi karaa markii cagafta dhinaca aad ka saarnayd ilaa sanadada joogtay iyo markii culimada xinnada hoorka dhexdiisa dhexgalaysay way yar tahay waa naadir in wasiirku gacantiisa ka shaqeeyo wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo sidoo kale hawlaha guud ee guriyeynta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si ballaaran ugu mahadceliyay dhalinyarada ururka Soomaaliland Society Europe oo shahaado sharaf gudoonsiiyay waay markii wasiirka uu gacanta wax ka qabanayo iyo markuu amar bixinayo way kala duwantay adigoo shinidi tuuraya oo leh war halkan hal qodob war halkan kuma baxayso war halkan laga ayaan ku aragnay marka aad bay noo soo jeedatay Axmed Ibraahim Jaamaxay oo runtii tasaa shalay baan soo kulanay dabeedna oo ka socda ururka Soomaaliland Society Europe oo runtii ah ururka ugu weyn ka howlgala wadamada kala duwan Europe ama amkan kulli ka yimid UK runtii waan aad iyo aad maanta iniga maad celinaya runtii xusidaad xusteen inkastoo aan isleeyahay weli halkii la doonayay maynaan gaarin runtii adduunka wax la isku duusiyo waxa u qaabisan shahaadada iyo qaabisan oo ka bidoonin adiga iyo tiimkii ururka ku socota dhanba iyo inkastoo aasaasada ka wadato waxa waan u mahadcelinayaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururkan Soomaaliland Society Europe oo dalka la socda waxqabadkiisa amuuraha guud ahaan waxaan uga mahadnaqayaa shahaadada ay gudoonsiiyeen oo hawlkarnimo yaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan mahadnaqayaa shahaadada uu soo gaarsiiyay Axmed Ibraahim Jaamac Xayid anigu ugu mahadnaqayaa hawsha badan ee dalka ay ka warqabkiisa iyo inda ku hayntiisa ay diyaarka u yihiin ay sanad kasta awalan teeriga u yihiin ugu mahadnaqaya ayaa ugu mahadnaqaya shahaadada xariirka Star Television ka Star Hargeysa.